نشرة الأخبار وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار. كم ضيع المغبون زهرة عمره لم يجن غير تصرم الأعمار. أنا لست أعني أن تعيش مغفلا ومضللا لم تدر بالأخطار، لكن خذ الأخبار عن ذي خبرة متثبت في النقل والإشهار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرضي إن أدبي دي السلام يا إن شاء الله تعالى عشر كيني بنسيو ورنا سيكولوجيكا كساب سناء أما جنرال سيكولوجيكا نكيها الليني وحين ويقي ورا صوت الماني وحياب بدن الله حيلة شبتر كينان والله يقاني biological basis of psychology أما bio psychology أما psycho biology نوعي مقعيدا نوعا سيكلا جدوان لها بين صوت الماني ويقي ورا إنو بلاوني قيبتي كواد بينو قادني عاونا أما حيلة ويقي دي سو قاربا qaybtii labaad bay inshaallahu ta'ala in qaadan doona hadii rabbi uu qaraado. Waxa ugu muhiimsan ee 10 ka weeyga horeen kaga saadan waxa neuroniska structureska neuronisku ay leeyihiin inta nooc ee neuronis ay jirto in afar nooc sheegney en afartaasi nooc oo aan ku sheegney inay jiraan wax loo yaqaan unipolar, bipolar, multipolar iyo pseudo unipolar. Aan soo sheegney mid walba afartaasi kamid waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. waxaan ka hadlay structurally nerve-ku muxuu ka sameysan yahay imisa nooc oo nerve-isa baa jira structure-iska uu ka sameysan yahay laftiisa iyo noocyada uu ka kooban yahay. waxaan soo kale ka soo hadalnay central nervous system-ka waxa la isku yiraahdo in brain iyo spinal cord labadaas oo la isku geeyay la isku yiraahdo central nervous system. waxaan ka soo hadalnay sidoo kale xuubabka maskaxda daboola iyo in saddex xuub ay ugu muhiimsan yihiin xuubabkaasi oo loo yaqaano saddexdaasi xuub ee maskaxda laga helo dura mater iyo arachnoid mater iyo bia mater loo yaqaano. haddii membraneska ama xuubabka ee maskaxda ay xanuun ku dhacaana loo yaqaano xanuunka loo yaqaano uu yahay meningitiska. waxaanu ka hadalnay haddii aynu dusha sare ka tagno madaxa in waxa ugu sareeya uu skin yahay periosteum layer la yiraahdo inuu ku xigo lafti inay kasii hooseyso dura materku inuu ugu sareeya saddexda layer ama saddexda membrane ee meningiska loo yaqaano dura mater ka labaadna arachnoid ka saddexaadna bia. insha allahu tacaala casharkeenan wuxuu ka bilaabmayaa major brain scanning techniques scaniska maskaxda la saaro qalabyada maskaxda la saaro ee la doonaya in lagu ogaado maskaxda gudaheedii maxaa ka soconaya ama shaqada ka soconaysa ay maxay tahay. markaan doonayna inaynu ogaano scaniska la duwan bayn maskaxda saarna scaniska si baynu eegayna kuwooda ugu waaweyn waxay yihiin marka studies fara badan baa lagu sameeyey maskaxda iyadoo la eegayo waxyaabaha maskaxda gudaheeda ka soconaya waxyaabaha si awood inoo siinaya inaan sheegi karno maskaxda. this help to understand tan wuxuu naga caawinayaa waa scaniska inaynu ogaano the internal working of the brain shaqada internally gudaha maskaxda ka soconaysa without surgical operation inagoo qalliin aan maskaxda ku sameyn bayn waxaynu ogaan karnaa maskaxda gudaheeda maxaa ka soconaya. marka iskaankani shaqadii gudaha maskaxda ka soconaysa bay noo sheegay innagoo aan wax qalliina aan ku sameynin maskaxdii waa inaan qalliin baynu haddana halkaa ka ogaan karnaa shaqada maskaxda ka soconaysa waxa uu yahay. the technique also offers technique-gan waxyaabaha kale uuna siinaya waxaa ka mid a suurtagalnimada ah for the diagnosis and treatment inaynu baadhno sidoo kalena daaweyno xanuunada maskaxda ku dhaca iyo dhaawacyada maskaxda gaadhaba. haddaba aynu soo qaadano dhowr kamid a ilaa saddex afar kamid a scaniska maskaxda la saaro kuwooda ugu waaweyn. ka koowaad waxaa loo yaqaanaa EEG waxaana loo soo gaabiyey electroencephalogram EEG baa la dhahdaa. waa the most commonly used technique waa technique ugu caansan ee la isticmaalo weeye waa electroencephalogram. wuxuu diiwaan gelinaya ou record garaynaya electrical signaliska waa electrical conduction system-ka uu leeyahay maskaxdu wuu diiwaan gelinaya wuxuu diiwaan gelinaya electrical signaliska maskaxda gudaheeda ka shaqaynaya
وحانا سو قاد يا واخ لو يقانا الكتروليس او اه قلب كان دوشا لغا ساريو باليسن اون ذا اوت سايد اوف ذا سكال مسخخه دوشيدا لا ساري مريا قلب كان مسخخه دوشيدا لغو ددجيي الكتروليس با لو يقانا واكو سو قبان يا حقت مسخخه غريدا كسوانت الكتريكال سيجنال اسكان ديوان غرينيا هتمارك تا هتو استعمال كقلب كان استعماليه بل انت ميدو كان مرياك The use of this technique, استعمال كقلب كان لا استعمال يا وح أود ينصيني The diagnosis of إنه إنه بعد نوع إنه أجانه حنونا يجوا ويهن إبل لبسجا سوحدين توح الله يقانه مركز سوحدين تي بنكو أجانينا أريه ده سامين تو أكود عادي مسكح ده كم يدوه أريه ده قيبته هو مسكح ده كم يدوه داو عن أجاني ما بارشيل باي قيبه هم هو مسكح ده كود عاي ما جنراليسيد باي هو جنرال بكيو مسكح ده أودم بوجاري ما focal lesion by ma qayb gaar ah meesha ay dhibaatoodu ka jirto inoo ayno sheegaya sidoo kale waxaan ku ogaan karnaa EEG ga some learning difficulties waxyaabaha qaar kood oo ay adag tahay qofku en dhibaatooyin ama adeegyo ka haysta qofka waxbarashadiyo kale waxyaabaha noocaas kale in doonayeen ku ogaan marka waa kan EEG gu electrolytes ka in sheegina maskaxda qofka laga dhajinayaana waa kuwan hadaba aragta waa ka electroencephalogram waa qalabka noocaas qalabka labaad waxa loo yaqaan computerized axial tomography computerized axial tomography marka la soo gaabinayo magaciisana CAT baa loo yaqaan the scan uses scan kan wuxuu isticmaalayaa computer computer buu isticmaalayaa soo sawirki maskaxda ka soconayay oo ino keeno waxa uu isticmaalayaa waxa uu ka koobay waxa weeye thousands of separate x-rays kumanaan x-ray oo kala gaar-gaar waa la isticmaalaya marka kumanaanka x-ray la isu geeyo waxay soo qabanayaan xogta meesha ka soconaysa it use waxa loo isticmaalaa inuu ina tuso abnormalities in the structure hadii ay jiraan khaladaad ka dhex jira samaysanka maskaxda sida hadii meelaha qaar kood iswelin oo barar ka jiro ama meelaha qaar kood bay jiraan enlargement in meelaha qaar kood ay weynaadeen marka meela bararsan hadii jira oo meela qaar kooda weynaada hadii jiro hematomoyinka nabarrada maskaxda gaara abnormalities ka qaar kooda dadku ku dhashaan waxyaabo badan oo noocaas la xidhiidha ba computerized axial tomography gunu uno sheegay computerka loo yaqaan muuqaalkiisu waa computerka noocaas arsoomaaragtande qaxas waa la gelinaya qofka ka saddexaad wa computer aanu inu naqaano waxaana marka la soo gaabiyo loo qaana MRI waana laga helaa wadankeena waana computer aanu weey waxaana MRI loo soo gaabiyo magnetic resonance imaging magnetic resonance imaging waxa uu ino isticmaalayaa isagu oo ina siinaya detailed and vivid image of brain wuxuuna siinaya sawir waadix ah oo kala faahfaahsan oo la xiriira maskaxda structure keedii qaabka u sameysan tahay an individual bundles of nerves yahdmo xirmooyinka nerviska maskaxda laga dhaxelo baa weyno sheegaya ya qaybaha kala jirka oo dhan marka jirki kala oo dhan waa la saari kara maskaxdana waa la saari kara nerviska jirka qaybiisa kala doona peripheral nerviska loo yaqaan oo dhan oo sawiraya maskaxdina oo ino sawiraya hadaba aragta marka waa computerkan waa aan waxaan leedahay MRI وكمبيوتر كان نوع عصبي وكمبيوتر كاس صور كمبيوتر كان ليه يهيما كاس سدا هو اكتين بالارض يو واحد شيكتا وحا وقوه رأي مسكح هذا كو صور عي محوية مكاس هو اكتين حاكو صور عي وحانا واتقانا ولغي امين اد امبادان اركتي بو ايجيا بالصغر ka afraad waxa loo yaqaan position emission tomography position emission tomography ama PET kani wuxuu ku isagu ina tusinayaa biochemical activity ku yoro dhan elect waxaanu tusinayaa electronic system ka ama electronic signals ka maskaxda kan wuxuu tusinayaa biochemical activities ka biochemical activities ka maskaxda ka dhex shaqeynaya at a given moment waqti go'an buu ina tusinayaa biochemically maxaa maskaxda shaqada ka soconaysa maxay tahay qadar go'an 5 second 10 second 1 minute 2 minute 3 minute muddo kooban buu ino sheegi kara
shaqada ka dhaxsoocan sida maskaxdu waxa ay tahay the computerized device device kan computer ka wataay wuxuu naga caawinayaa inaan go'aamin karno the more active regions areaoyinka maskaxda kamidka ah more active ka ay aadka u shaqeynaysa meelaha maskaxda aad u shaqeynaysa shaqadeedu shaqay ka badan qabanaysa oo activity-nimadeedu aad u sareysa tolo halkay waa shaqadu ay ku badan tahay the more active regions of the brain at work biinu sheegay uu leeyahay meelahaas shaqada aad u shaqeynaysa marka meelaha noocaas oo kale aan ku ogaan karna computer-kani bet loo yaqaano ama position emission tomography loo yaqaanana muuqaalka noocaan ay u leeyahay halka hadii aanu kaga nimaadno major brain scan iska ama scan iska ugu weyn ama maskaxda la saaro waxaan eegi doonaa insha Allah ta'ala waa in sheegnay biopsychology ga waxyaabaha aan kaga hadlayno waxa kamid ah system iska qaar kooda jirka ku ugu muhiimsan ee qaabilsan shaqooyinka jirka ka dhex soconaya system ka inuu ka soo gabagabeeyo waxa nervous system ka badan waxa soo qaadanay scan iska maskaxda ugu weyn kuwa la saaro balena eegna system kale oo isaguna sidoo kale xiriir toos ah la leh biopsychology ama psychologically waxa weeye waxa biology kara xiriir ah ama psychobiology ama psycho sa don't worry waney ma cidu kala duwan soo sheegnay endocrine system ga kamida system kan waa system ku shaqeynaya hormoono ayuu ku shaqeynaya hormoonadaas iyo dhiiga la raacinayo oo waxa weeye xididadu ay qaadayaan oo ay geeniyaan jirka meelo kala duwan ay geeniyaan adoo endocrine system ku xumaamulaya body functions ka shaqooyinka kala duwan oo jirka uu qabanayo waxaanu ku maamulayaa fiya hormones hormoono ku maamulayaa hormoonadaas oo laga soo deynayo marba organ laga soo deynayo la soo raacinayo blood stream ki dhiigga la soo raacinayo marka hormones ka endocrine system ku ku shaqeeyay aad baa u badan yihiin waxa ugu weyn waxa loo yaqaan pituitary gland iyo waxa kale isaguna ugu weyn oo muhiimsan waxa loo yaqaan hypothalamus hypothalamus waxa la yiraahdaa waa master gland waa waxa weeye booska ra'iisul wasaaraha kale ayuu ugu jiraa qanjidhada oo dhano isaga ayaa amarka ugu weyn bixiya ee ah in wax la sii daayo hypothalamus ka bixinaya amarka wuxuu siyaa qayb loo yaqaan pituitary gland pituitary gland waa qaybta ka hooseysa hypothalamus laba nooc oo qaybsantay anterior pituitary gland iyo posterior pituitary gland baa loo yaqaan hormoonada soo daayaan way kala duwan yihiin oo hormoono kala duwan bay soo daayaan posterior ka ugu yar anterior ka ugu badan hadaba halkan waxa inagu yeelan major endocrine glands qanjidhada ugu waaweyn oo ka kooban yahay endocrine gland hypothalamus ka ugu weyn oo ku sheegnaan yahay master gland ka labaad waa pituitary gland pituitary gland ka ayuu maamulaya hypothalamus waxaanu ku maamulaya laba shay releasing hormone iyo inhibitory hormone oo ah maxay inuu amraya in hormone la sii daayo ama inuu amraya in hormone la joojiyo releasing hormone ama an inhibitory hormone and qanjidha badan marka hormoono kala duwan marka soo daaya pituitary gland ka saddexaad waxa weeye thyroid gland oo ku ugu waweyna oo isaguna sidoo kale wuxuu qaabilsan yahay shaqooyin badan oo ay ka mid tahay inuu ino soo daayo hormones ka qaar kooda jirka shaqooyin muhiim ah u qabta sida T3 iyo T4 waxa loo yaqaan oo waxa weeye iyaguna qaabilsan metabolism ka jirka iyo waxyaabo badan oo jirkeena la mid ah qaabilsan hadii thyroid gland-ka ay dhibaato soo gaadho ama xanuun uu ku dhacaba xanuunkaas laba mid uu noqonayo mid shaqadii thyroid-ku qabanayo kordhiya iyo mid shaqadii thyroid-ku qabanayo hoos u dhiga hadii shaqada thyroid-ku uu kordho waxa loo yaqaan hyperthyroidism hadii shaqada uu qabanayo thyroid-ku hoos u yaraadana waxa loo yaqaan hypothyroidism waxaa jira qanjir kale oo loo yaqaan parathyroid gland waa afar qanjir oo yaryar oo ku dhex yaala hareeraha kaga yaala thyroid glandka marka bara waxa loogu bixiyay ba waxay tahay ba waa inuu near to the thyroid gland inuu ka ag dhow yahay weey qanjirka kale waa thymuska oo isaguna qofka marka uu qaan gaaro ama uu soo weynaado laga yaabo in yaro remission ama de tilmaan yaro ah in thymus gland uu biri jiray mooyaane qofka hadii uu weynaado aan laga helin waana halka qaybo kamida WBC-gu ay ku soo qaan gaaraan weey qanjirka kale waa adrenal glandka waa saddex geesle
كدول تاجر عم تدش كسران كليدة كاسيو شقوين بدن قبطة شقوين كاو قبطنا هرمونا كده دوام بيسو دايا يدو لو يجي مر بحال كلاجة سو دين يو لبن نوع ما نكو كومي أدرينال جلانكو قيب كورت كس لو يقانه قيب مدلل لو يقانه أمي دول بوا هرمونا كده دوام يسو دايا هرمونا ده معمول يا في السلسكة يحيدا دو سيدو كلا بحيان ودنها معمول يا شقوين كده دوام بيقبطان sidoo kale waa halka laga soo daayaa adrenal glandku hormoniska stresska lagu difaaco ama xilliyada isku buuqo oo kale qofka marka uu ku jiro kuwa la iskaga difaaca halka laga soo daayay weeyii hormoonadana waxa ugu waaweyn hormoniska loo yaqaan epinephrine iyo norepinephrine ama adrenaline iyo noradrenaline oo xilliyada stresska la soo daayo ama xilliyada sympathetic loo yaqaan la soo daayo oo fight and flight xilliyada loo yaqaan ay tahay xilliga ama dagaal aad ku jirto ama lagaan xiyo ama hawlo noocaas aad ku jirto waa kuwa weeyey adoo endocrine system kuwam kan waa chemical communication network waa shabakad waxay ku wada shaqeynayaan ay tahay chemical waxaan dirayaan messages warbixinay dirayaan through the nervous system ka la raacinaya iyadoo dhiigana sidoo kale la raacinayo waxaan la soo deynayaa hormones kuwaas oo saameynaya qaybo kala duwan oo jirka sida body growth-ka korniinka jirka oo kale iyo shaqooyin badan oo jirku qabanayo oo kale hormoniska endocrine system-ka ku dhex jiraay waa hormoniska mas'uulka ka ah inaad nin hadii aad tahay inaad nin noqoto hadii aad gabar tahay inaad gabar noqoto sifooyinka nin lagu yaqaan inaad yeelato waa system-ka mas'uulka ka ah sifooyinka gabar lagu yaqaan inaad yeelatana waa system-ka mas'uulka ka ah marka endocrine system-ka saddexdaas ugu waaweyn buu yiri shaqooyinka ugu waaweyn ee uu qabtay endocrine system-ku waxa ka mid ah inuu maamulo metabolism and growth burburinta metabolism-ka ashiyaada jirku burburinayo uu ka faa'iideysanayo iyo korniinka oo kale oo endocrine system-ka waxa ka mid ah hormoon loo yaqaan human growth hormone waa hormoonka qaabilsan korniinka iyo inuu qofku weynaado hormoonka qaabilsan weeyii sidoo kale waxa uu endocrine system-ku maamulaa absorption of nutrients nafaqooyinka in la nuugo oo cuntooyinka iyo waxyaabaha noocaas nafaqadii laga qaatay in la nuugan isaga ayaa mas'uulka ah sidoo kale wuxuu maamulayaa oo maamulaa fluid balance-ka fluid-iska iyo dareeraha jirka ku jira in la isu balance gareeyo iyo ion-iska waxyaabahaasi loo yaqaan electrolytes-ka iyo sida ay jirka ku yimaa isaga ayaa maamulaya sidoo kale wuxuu maamulayaa the body's response to stress jirku ka jawaabida uu stress-ka ka jawaabayo isaga ayaa maamulaya wuxuu maamulayaa sidoo kale sexual characteristics sifooyinka raganimo ama maxaa ku dhahdaa ay loo yaqaano sexual characteristics-ka weliba kuwa secondary-ga uu maamulaya ee lagu garanayo haddii aad nin weyn tahay inaad ninnimadaada lagu garanayo haddii aad gabar tahay inaad gabadhnimadaada lagu garanayo waxyaabaha system-kii maamula waxaa ka mid ah reproduction-ka iyo tarankii dhalmadii naastaqsiintii oo hormoniska endocrine system-ka laga helaa ayay ka mid yihiin hormoniska qaabilsan inay caanaha soo saaraan sida prolactin iyo hormoniska la midkaaba muuqaalkaas waa maxay arday saw yareeg xadmanaas ya weeye insha allahu tacaala chapterkiinaas halkaas ayuu ku dhammaaday chapterka saddexaad aan bilaabi doonaa wiiga dambe insha allahu tacaala markaynu kaa saddexaad bilownay imtixaan mid exama baynu qaadi doonaa haddii rabbi ogolaado marka insha allahu tacaala saasaynoo ballana subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an la ilaha illa anta astakfiruka waatubu ilayk